sanad wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkan xogta dunida oo kusoo gudbino warbixinada soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Kuwani waa qaar ka mid ah xogaha dunida iyo warbixinada soomaalida ee aan idiin soo gudbin doono xiisadda magaalada Boosaaso ee dhowr maalin ka hor ka dhacday oo sababtay dhimashada 17 qof iyo dhaawac intaasi ka badan ay weli ka taagan magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah madaxdii hore ee Puntland oo warbixin ka soo saaray cidda mas-uulka ka ah dhacdadani iyo dhibaatada magaalada Boosaaso ka taagan. Dadaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee arrintani ugu jiro in xal laga gaadho iyo sida Eritrea ay u garab istaagtay Soomaaliya xilli dowladaha carbeed ay si weyn uga fogaadeen iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Boosaaso weli waxaa ka taagan shaqaaqada ka dhalatay dhacdada ay ku dagaalameen laba ciidan oo ka wada tirsanaa ciidamada Puntland, kuwaas oo kala ah ciidamada badda ee Imaaraadku ay tababartay iyo ciidamada BSF oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf baahsanay magaalada Boosaaso uu ka dhex taagnaa tan iyo markii ay dagaalameen sanadkani horaantiisii. Madaxweynayaashii hore ee Puntland ayaa si weyn uga digay qalalaasaha ka taagan magaalada Boosaaso. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Farole ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku dhaleeceeyeen dagaalka Boosaaso ka dhacay Axadii oo lagu waramayo in dadka ku dhintay ay gaadheen 17 qof. Dagaalka ayaa ka dhashay markii ay isku dhaceen ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland oo ay dhex martay dood ku saabsan diyaaradda 8 gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacde Yaasiin Xaaji Samatar oo loo diiday inay ka degto magaalada Boosaaso. War-saxaafadeedkani ay soo saareen madaxdii hore ee Puntland oo uu helinayo Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo xilal sare ka soo qabtay Puntland. Waxay dhacdadani mas-uuliyadeeda ay ku eedeeyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacde Yaasiin Xaaji Samatar. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxdii hore ee Puntland waxay ku sheegeen annagoo ah Cabdiraxmaan Farole madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Gaas madaxweynihii hore ee Puntland, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyo aqoonyahanno kale oo ku xusnaa war-saxaafadeedkani. Waxaan halkani ku soo jeedinaynaa arrimaha soo socda. Kow, waxaan annagoo ka murugaysan kana tacsiyeynayna geerida iyo dhaawaca naxdinta leh ee ka dhashay qalalaasaha magaalada Boosaaso 12-kii Juun. Waxaan intay ku dhimatay alla uga baraynaa naxariis iyo dambdhaaf iyo ehelkooda in samir uu ka siiyo allaah. Inta ku dhaawacantayna waxaan alla uga rajeynaynaa caafimaad dhaqso ah. Laba, waxaan si xoogan u cambaaraynaynaa cidda mas-uulka ka ahayd dhacdadaasi ee dhalisay dhimashada iyo dhaawaca ee khalkhalka gelisay xasiloonida Puntland. Saddex, waxaa cad in dhibka halkaasi ka dhacay mas-uuliyadeeda ee qaadanaysa gudoomiye ku-xigeenka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Sacdiye Salaad Samatar, iyadoo baal martay nidaamka dowliga ahaa ee dalka u yaalla ee federaalka ah. Afar, waxaan ku baaqinaa in qaybaha kala duwan ee reer Puntland gaar ahaan magaalada Boosaaso ay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida iyo nidaamka dowladnimo ee la siiyey. Shan, Puntland waxay leedahay maamul la doortay, iyaga ayaana mas-uul ka ah dariiqa ugu mudan ee ay tahay in loo maro xiriirka dowladda federaalka ah iyo Puntland. Lix, waa in laga fogaado wax kasta oo wax u dhimi kara isla shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda goboleedyada. Warka qoraalka ee madaxdii hore ee Puntland wuxuu ku soo beegmayey iyadoo ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka ah uu wado dadaal oo arrintani lagu daminayo. Waxay ahayd markii labaad oo dowladda federaalka isku daydo in Puntland gargaar ay gaarsiiso iyadoo hore u geysay magaalada Garoowe, balse geynta gargaarkani Boosaaso wuxuu sababay khasaare xoogani isku dhac labada ciidan. Dhimashada 17 qof iyo dhaawac intaa ka badan ayaa la soo wariyey inuu dhaliyey dagaalka ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Dadka ku dhintay ayaa u badan labada ciidan ee BSF iyo ciidamada BMPF oo ah ciidamada Puntland ee dhinaca badda oo Imaaraadka Carabta ay tababartay, kuwaas oo si weyn u taageersan madaxweynaha Puntland. Danay, Puntland waxay ku dooday in aan la soo marin habraaca saxda ahaa ee madaxda federaalka ah ay ku iman karaan deegaanada Puntland, si gaar ah gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka
waxa lagu eedeeyay in aysan maamulka kala hadal lana socodsiin maatikeeda ila waradada ee sheegaya in xafiiska ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdibare uu la xidhiidhay hoggaanka sare ee Puntland isagoo ku codsaday in xaaladda dhacdadani xalkeeda loo maro dariiq nabadoonnimo lagana wada shaqeeyo baarista cidda mas-uulka ka ahayd hoggaanka Puntland waxaa la sheegay inay soo dhaweeyeen dadaalka ee ra'iisul wasaaraha uu wado xildhibaano heer federaal ah oo ka soo jeeda Puntland oo dhowaan ra'iisul wasaaraha la kulmay markii ay dhacday dhacdada boosaaso ayay iyaguna sheegay in ra'iisul wasaaraha uu ballan qaaday in garab buuxa uu siin doono boosaaso iyo dadkeeda inay helaan xasilooni magaaladani caanka ku ah ganacsiga ayaa cidhiidhi amni ku jirtay tan iyo markii uu bilowday khilaafka madaxweynaha Puntland Sid Cabdulaahi Deney iyo hoggaankii hore ee ciidanka BSF madaxweynaha Puntland Sid Cabdulaahi Deney oo ka mid ahaa siyaasiinta ugu xoogganaa ee dhaliyay isbeddelkii doorashada 15 May lagama soo warin qaran fiican oo la xidhiidha nidaamka cusub ee ka dhashay Soomaaliya iyo qaabka ee la hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado Deney oo xilka ra'iisul wasaaraha ku hungobay ayaa dhacdada boosaaso kadib waxaa dad badan ay shaki geliyeen wada shaqayntiisa dowladda federaalka ah. Waxaa jira walaac ku saabsan in madaxweynaha Puntland Sid Cabdulaahi Deney uu midiyaha u afaysanayo 4 sano oo kale oo dagaal siyaasadeed ah oo ula galo nidaamka Finland Soomaaliya. Puntland ayaa inta badan dagaal siyaasadeed dhex maray madaxda Finland Soomaaliya tan iyo 2009-kii, waxaana mar walba ay Puntland ku doodaysaa dood gaar ah oo ka duwan maamul goboleedyada kale. Dadka siyaasadda ka faallooda waxay sheegayaan in waayihii dambe dagaalka siyaasadeed ee Puntland uusan ahayn mid deegaanka quseeya. Wuxuu ku wajahnaa dana siyaasadeed oo gaar ah oo hogaamiyaha maamulaya Puntland uu doonayo inuu ka helo Finland Soomaaliya. Mucaaradnimada Sid Cabdulaahi Deney uu ku dhawaaqay saacadihii hore ee xukunka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse waxaa la aaminsan yahay in si weyn ay u dhaawici doonto Deney sumcaddiisa. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Bare ayaa iyaguna xaqiijiyay in ay ku howlan yihiin sidii loo soo afjari lahaa xiisadda soo noqnoqotay ee magaalada Boosaaso, iyagoo ku eedeeyay dowladda federaalka celinta diyaaradda sidey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo ka soo jeeda Puntland. Waxay sheegeen inay ahayd muwaadinaad oo xaq aan lagu lahayn in laga celiyo Puntland. Dhinaca kale, faallooyinka quseeya xiriirka ka dhexay Eritrea iyo dalka Soomaaliya, qaybtani waxaan uga hadlaynaa abaalka ay ku leedahay Eritrea Soomaaliya tan iyo 2006-dii, markaasi oo Eritrea ay marti gelisay ururkii dib u xoreynta ee Asmara, iyadoo dowlado badan oo carbeed ay ka fogaadeen inay marti geliyaan. Dhaqdhaqaaqaasi waxaa si weyn ula dagaalamayay dalka Itoobiya oo ciidamadeeda ay gudaha u galeen Soomaaliya. Dowladda Eritrea waxay u fidisay Soomaaliya gogol xilli dowladdu aysan aqbalin inay soo dhaweeyaan maxaakiibtii iyo dadka la fikirka ahaa ee ka soo horjeeday siyaasadda Itoobiya dagaalka kumaadka ahaa ee ka waday koonfurta Soomaaliya. Cabdiqani Daahir Xaashi ayaa sheegay inuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee tagay Asmara koor shirweynihii ee lagu midaynayay qaybtii maxaakiibta Islaamiga ah iyo baarlamaanka xorta ahaa, iyo sidoo kale qurba joogta ka soo horjeeday dowlanka Itoobiya. Markii aan tagay Eritrea waxaan la kulmay, waxaanan marna filanayn, shacabka Eritrea iyo dowladduba waxay noo soo dhaweeyeen si aan la qiyaasi karin. Soo dhaweyntaasi oo gaadhay heer kuwa kaba caseeya ilaa maqaaxiyaha ee laga cunteeyo, nalooga diiday inaan bixino wax qarasha. Waxaan deganayn hotel 5-star ah oo leh dhammaan adeega nolosha, cuntada, dhaqidda iyo adeega caafimaadka. Inkastoo qarashka aysan keligood bixin jirin oo ila kale oo dhaqaalaha ay jireen, haddana waxaan aaminsanahay in aysan waxba naga hakran. Sidaas oo ay tahay, waxaas oo wanaaga oo ay noo samaysay Eritrea, kama marnayn inay doonayaan inay nagu jaheeyaan dagaalka nagala dhexeeyey ee aan kula jirnay taliska Tigreega. Xildhibaan Sakriye Maxamed Xaaji Cabdi oo ahaa gudoomiyihii ee dib u xoreynta ee dhaqdhaqaaqii fadhigooda ahaa Asmara xilligaasi ayaa sheegay in Eritrea ay aaminsanayd, gaar ahaan madaxweynaha Eritrea, in Soomaaliya ay tahay waddan muhiim u ah Geeska Afrika oo Geeska Afrika aysan dayi karin ilaa Soomaaliya ay degto. Wuxuu sheegay inuu aaday
dhammaan wadamada carbeed dhammaantoodna ay diideen inay taageeraan maadaama si weyn uga soo horjeedeen dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay in madaxweyne Eritrea Isaias Afwerki uu qaatay dadaalka uu ku taageerayay islamarkaasna uu si weyn u soo dhaweeyey. Wuxuuna intaa ku daray in Eritrea ay ahayd halka keliya ee laga soo abaabulay dagaalka lagula dagaalamayay ciidamada Itoobiya ee looga saarayay Soomaaliya. Xogaan wanaagsan intaa xogaa kale idin soo gudbin doono nabadgelyo.